Gudoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumadda iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan lagu aamini karin doorashada dalka. Geesta kale, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Shiiqaadan ayaa sheegay in aysan aqbali doonin sida ay dowladdu u maamulayso doorashada Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka warramaya. Waxaa weli magaalada Muqdisho ka soconaya shirka u dhexeeya musharixiinta doonaysa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa maanta ku biiray xubno ka mid ah beesha caalamka, siyaasiyiin, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, xubno ka mid ah ururada haweenka, iyo qaab ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha xogeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Abshir Maxamed Axmed Buqaari, oo shirka musharixiinta ka hadlay, ayaa tilmaamay in xukuumadda haatan ka talisa dalka aysan ku aamini karin qabashada doorashada guud ee dalka, islamarkaana loo baahan yahay in laga arinsado madaxweynaha iyo hay-adihiisa la shaqeeyo oo ay xukuumaddu ugu horeyso. Laguma aamini karo doorashada dalka, saas daraaddeed waa in laga wada tashado oo dib eegis lagu sameeyo wax maaragtay qabyadii iyo xadgudubyadii heshiiskii nidaamkii doorashada dalka. Madasha halkan maanta joogta, runtii aniga waxaan ku guubaabinayaa kulankani waa barbilowgii dimuqraasiga dalka u baahnaa ee ahaa tartan siyaasadeed oo nabdoon oo ku dhisan xeerar iyo sharciyada dhaqangalka ee dalka. Marka activities-ka iyo shaqooyinka afarta cisha soo wadeen inay halkoodii kasii socdaan ilaa dalku uu ka gaaro ujeedkii loo wada socday ee lagu soo dhammaystirayay muddada xilhaynta hay-adaha dastuuriga ah oo ah baarlamaanka 10-aad sidii loo dhisi lahaa, kadibna loo dooran lahaa, dalkana lagu weyni lahaa madaxweyne cusub oo dib u yabyaba una yagleela waxa la wixii khaldamay iyo habaacsanaantii dowladnimada dalka curdunka ku maaragtay soo gaartay. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, mar uu isna hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in marnaba aysan ku qanacsaneyn hanaanka ay u wada dowladda Soomaaliya doorashada dalka ka dhici doonta. Dad ogolaayadoo jiraan Jowhar sidii loo maamuleysana lama ahayn, haddana tana saasa loo maamulaa layidhi. Tiya soo gaartay wareega koowaada lagu qaadaa layidhi. Anaga sanooyinkan doorashooyinkan cimrigan Ilaahay gaarsiiyey ilaa Jabuuti waa soo joognay. Saddex wareeg iyo iyadoo la isku daalo oo la baahdo oo la ooma arki jirnay, waayadan waxaa la keenay hal mar in doorashadu dhamaato, hal wareeg la ku dhammaato. Hal wareeg waa diidan anaga, halna kuma imaanayna misena. Hal wareeg intaa waa la xishoonayay, waxaana la diidanaa in siyaalihii hore loo soo maray la aado. Anaga dad colaadeed ma ahin, haddiiba bani aadan maslaxad rabaa maslaxad rabnaa, dalkeenana wanaaga un rabnaa. Laakiin saaxiibkeena waxaan aaminsanahay in doorasho lala gala ma rabo. Asigaa jaaka toshay, jaakadana keligiis ay u gashaa, qof kale loo geli ma rabo. Anaga jaake dadko dhan ay gashan karaan, ninkii Ilaahay ku soo aaday u gashan kara, in la tolaan rabnaa anaga dalkan saasa u danaa. Marka inaan nala aragtiin intaas nala ogaatiin, haddaa leedihiin saa u aragtiin maa si ka ficanaa jirtana, talada nafteeda waana siin karaan qaba. Anaga moogtahay sida anaga aan u aragnay inaa u aragtaan keliya ma aha, idinkuna aragtiya leedihiin. Dalkan wixii soo maray waa la ogyahay. In la yiraahdo aniga sidaan rabo u maamula, qof ku soo maamusha ma jirto. Guddiyaha la sameyn jiray waa joogi jirnay, cid walba doorasho guddiya waa lagala tashan jiray. Guddiyada dadka ay ka dhexeeyaan annaga waxaan rabnaa wixii la soo mari jiray, haddii wax ka fiican la waayey wixii hore oo waqtiyadan la soo mari jiray in la maro. Hogaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsami ayaa ugu baaqay geestiisa madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira inay beri ka ahaadaan doorashada dalka ka dhici doonta, isla markaana ay ugu dhexbaxaan doorashadaasi musharixiinta doonaysa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha haatan dalka ka taliya. Doorashada hadda markay heerkan soo gaartay, heerkii tartankii joogtaa, dadkii tartamayay heerkoodii joogtaa, wixii ka dhan waa soo dhaaftay. Se loo tartamaa qaabka doorashada, nooca doorashada, waxaa dowlad goboleedyada dowladda federaalka ka soo hadlay anaga bannaankan ka joognay. Laakiin hadda dadkii tartamayay soo gaartay, dadkii baratamayay ay soo gaartay. Anaga marka waxaan leenahay madaxweynuhu dadkii tartamayay ee Villa Soomaaliya jooga adiga weyn, in kaloo badan oo Villa Soomaaliya jooginna bannaankii ka joogaan. Horta waxaan rabnaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, hadda nin noo sheegay tartan ku jiro ma jiro,
ma jiro. Horta waxaan runa arintii dhaxaad ka noqdaan oo ay dhinac ka istaagaan haddayba noo hiilinaynba alleen baasho 4.5 soo ma hadaanba la isku hiilinayo 4.5 la isku hiilinaynin oo haddii doorashadii xukunka Soomaaliya waa 4.5 haddaysan 4.5 noo hiilinaynin kuwa anagana matalo waxaan horta dhaxda naga joogaan. Waxaa soo haray ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi aniga musharax maahi madaxweynihiiga ii musharaxa asagana baashin oo dhexda ka joogaa rabnaa annaga iyo marka waxaa tartamayno madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo marka hore waa inuu yiraahdo ciyaarta isla garno firinbigan anaa jeeb ku haysta adiga markii aad gacan ku taabatane waa yeerinaya ani haddaa ku taabtana laba yeerinaya firinbiga isaga haysta moogtahay nin isaga firinbigii haysta yaa la ciyaaraa marka waa dhibaato. Annaga waxaa rabaa firinbiga qof dhexe in loo dhiibo. Shirkan ayaa la doonayaa in laga soo saaro qodobo ku aadan hanaanka ay u dhici doonto doorashada guud ee dalka. Aad baad u mahadsantahay Axmed Maxamed Ibraahim. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku eedeeyay cadaadiska la saarayo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Soomaaliland, kuwaasoo muddo 20 sano ka shaqeynayay midnimada labada gobol in ay sababi doonto in la waayo midnimadaasi. Cali Mahdi ayaa ku baaqay in mudnaanta la siiyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo siyaasiyiinta 20-kii sano ee lasoo dhaafay matalayay Soomaaliland lagana talageliyo guddiyada doorashooyinka. Waxaad moodaa dalku inuu mugdi ku sii socdo, waxaad moodaa dalku in loo jiidayo dhinaca xumaanta, in ummadda loo jiidayaad moodaa. Waxaad moodaa dadkii aan dooranashalay oo waxa badan ridaynay oon u soo dhawaynaynay inayna caqligaba ku haynin muxuu ahaa maxaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed maxaa u dana inayna caqligaba ku haynin aad moodaa. Waa dhammaada waqtigii anaa iri waqtiga la dhihi jiray dalkan waa ka dhammaaday. Maxaa dalkan u dana maxaa ummaddan u dana ayay joogtaa maanta. Meeshii loo rabato oo la isku raaco ayaana la raacayaa, ninkii diidanna wuxuu noqonayaa nin la takoorayo oo ummadda Soomaaliya bannaanka laga dhigaayo noqonaya. Ma ogolaa karno, mana yeeli karno in baanta Soomaaliya bacda 30 sano in dib loogu celiyo dagaal, ma yeeli karno, ma yeelayno, mana ogolaa karno. Dadka rabaad in dagaal ay dalka Ingiriiska waa uga digaynaa, waa uga digaynaa, waa uga digaynaa. Waddankan Soomaaliya hal ummadeeday ahaayeen, laba dowlo oo Soomaaliya ayaa isku darsantay, midna waqooyi ka timid, midna ka timid Sawtka ayaa isku darsamay oo jamhuuriyadda Soomaaliya noqotay. Waa dagaalaa dhacay, fidnaa dhacday, waa la kala tegey, waa la kala baxay. Markii la kala tegey ee qolada ay tiri waa goosanay, qolada ay tiri waxaan nahay jamhuuriyadda Soomaaliya aan mas-uul ka nahay tiri, waxaa jira niman ku abtirsada waqooyi oo reer waqooyi oo jooga xamar oo dusha u ritay midnimadii Soomaaliyeed, dusha u ritay ayaa jooga ayagoo matalaya waqooyi, ayagoo matalaya ayay joogaan Muqdisho oo 30 sanana ay saa u joogeen. Waxaan maqlaya maanta nimankii saas ahaay in la yidhi talaba la yidhi, in la yidhi talaba la yidhi waa la yidhi talinaayo, ninka dhahaayo waa la yidhi talinaayo, waa bentis, waa bentis, mana yeeli karto, mana laga yeelaayo. Nimanka yidhi, nimanka matalaya Soomaaliya, Soomaalida waqooyi ayaa xaq u leh inay arrimahooda iyagu ka tashadaan, iyaguna go'aan ka gaaraan, iyagaa xaq u leh. Nimankaas ayaa xaq u leh, waana in la siiyaa xaqooda. Dhinaca kale, ururada bulshada rayidka oo ka qayb galay shirkii maanta magaalada Muqdisho uga socday musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay madaxweyne Farmaajo ku eedeeyeen inuu uga baxay ballamo badan oo la galay shacabka Soomaaliyeed. Waa tan Shariifa Cadow oo ka mid ah ururada bulshada rayidka oo arrimaha ka hadlaysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Birigii lagu duulay ka horaasa waxaa la idhin jiray madaxweynuhu waa ku raadaaye Shariif Cabdow maama Shariifa dadkii ila shaqeeyay eheedow ku dhihi jiray uu yiraahay maxaad ugu tegi weysa. Aniga waxaan dhihi jiray waxaan ugu tagay Allah iga haay. Maalinkii wiilkan la weeraray ayaan maaragtay waa kaasa waa iga soo horjeeday, weligay umaana sheegin cidaan u sheega male aan u tegay. Markaan u tegay arrintaana waxaan iri madaxweyne nin la jecel yahay
iyo nin maarkay adigu aad magacaawda rais wasaar aad magacaabay adiga ninki dhamaay ilmo badan aad dhumayaan iyo waaga xidoori la yihiin waxa habeenkii mid dhacday waaga rais wasaar ahayd oo ku banaan bixinayna ka daran fursadaha aad soo martay reer soo maray ma jiro in aad saanad military maanta lagu la duulo ee maartay wixii jira wiilkaas oo dhibaato u bilmeter sameeyay ma qurux badnayno meeshaan 4.5 oo dalkan iyo maartay dib u shisiin uu ku jooga oo wax lagu dhistay in aad maartay aad wacda siyaasiinta aad wacda odayaashi oo maartay u sheegtiin aqabada oo idinku yahay soo ma qurux badnay ilaahay waxaan u sheegaa hal jawaab akhsoo bixiis dafoorada uu qabsaday lamada dafoor ku dhagena wuxuu yiri maama shariifoy waa waagi boosaasi yela tagijee garow iyo la aaday hadaan soo noqdo aan ku soo waaha maalinkii ay igu dambaysay waxaan hadaba idin sheegayaa wixii uu asagu soo sameeyay oo dhibaato ma uuna arag maxaan ku leeyahay waxaan ogaayo dhigi jiray saa loo leeyahay oo la yahaybiha oo doorasho looga warama cid laga yeelay ma jirto la fiirsan maayo lamana fiirsan karo waa loo sheegaa waa loo sheegaa anagu filan mahayn jacaylkii ninkaas aana qabiil ku fiirin oon cid kale u fiirin kulligayna isaga wada mid ahayn halahaasoo amaal daraa owlaadi nebi aadan oo amaal daradaas qabtaba lama arag musharaxiinta madaxweynaha oo maalintii afraad ku shiray magaalada muqdisho ayaa maanta doortay shir guddoon guddoomiye ayaa waxaa loo doortay madaxweynihii hore ee dalka sheekh shariif sheekh axmed xogeyn waxaa loo doortay xuseen cabdi xalane oo ahaa wasiirkii hore ee maaliyadda halka afhayeen loo doortay ridwaan xirsi maxamed ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya saddexdii maalmood ee shirku socday musharaxiinta madaxweynaha ayaa kulamo gaargaara la yeelanayay qaybaha kala duwan ee bulshada sida culimada diinka odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya ayaa shacabka deegaanada koonfur galbeed u sheegay in si deg deg ah go'doonka looga saari doono degmooyinka ka tirsan gobollada bay iyo bakool ee koonfur galbeed soomaaliya axmed cabduqaadir yarow ayaa magaalada baydhabo ka soo warramay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya maxamed xuseen rooble oo uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya cabdixasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa maanta si wada jir ah waxa ay u booqdeen oo kormeer ay ugu tageen qeybaha kala duwan ee taliska qeybta lixdanaad ee ciidamada xoogga dalka oo dib u dhis iyo qalabeen lagu sameynayo ayna ku sameynayso dowladda UK ama Ingiriiska. Waxaa markii kormeerka uu dhammaaday kadib warbaahinta si wada jir ah ula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya kadib waxaa la hadlay warbaahinta madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya oo isagana ra-iisul wasaaraha kaga sheekeeyey qeybaha ay ka kooban yihiin taliskan iyo sida ay u shaqeeyaan iyo goobaha ay ka shaqeeyaan ciidamada SNA oo inta joogo waa ciidamo wadaniyiin ah habeenii maalinna u taagan difaaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda waa ciidanka asaga keligiisa isku tashtay ilaa iyo 40 kilometer ka howlgalo saldhigyadiisa iyo xarumihiisana ay ku yaalaan waa ciidanka SNA guutada sideedaad goobo muhiim ah oo magaalada baydhabo hoos tagana degan iyadoo aysan wehelinin ciidan kale oo nooc kastaba ha ahaadee ama amisom ah ama ajnabi ah ama ciidamada kale oo dowladda ay leedahay uusan la jirin habeen iyo maalin u taagan difaacooda mudane ra-iisul wasaare ciidankan inta aan joogay 2 sano si fiican oo qurux badan ayagii saraakiishaba oo mas-uuliyad ku jirto ayay uga shaqeeyeen deegaamadan laakiin waxaa jirta baahi badan oo ciidanka ay u baahan yihiin oo ay horey uga sii socon lahaayeen haddii ay heli lahaayeen deegaanada iyo jidadka cadowga uu haystana waxay awoodi lahaayeen inay xoreeyaan haddii baahiyaha jirta la dhammaystiro. Haddana dadaal fiican bay wadaan ku soo dhowow dad howlkar ah wadaniyiina. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa isaguna dhankiisa waxa uu bogaadiyey dib u dhiska hadda ku soconaya ciidanka xoogga dalka isagoona sheegay in sharaf weyn ay u tahay kormeerka uu kormeerayo taliska qeybta lixdanaad iyo dib u dhiska ku socda
ciidamada xooga dalka dalkan cid aan idinka ahayn uma maqno cid aan idinka ahayn ma difaaciiso cid aan idinka ahayn front ama ma joogto xuduudaha shacabka Soomaaliyeed geesinimadiina awoodiina muruqina ayuu ku seexdaa wayna idin ogihiin sharafta aad leedihiin iyo karaamada oo ah inaad cadawga ka difaacdaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo shacabka reer Koonfur Galbeed gaar ahaan magaalada Baydhabo ciidanka jooga eegaarkiisana waxaan leeyahay hambalyo iyo kuwa bannaanka kale jiro waa ku faraxsanahay sida geesinimada leh oo aad u difaaciisan dalkeena Axmed Cabdul Qadir Yarow Axmed Sadaq Radio Kulmiye Baydhabo maamulka gobolka Banaadir ayaa gudoomiyasha degmooyinka ku amray inay wax ka qabtaan dadka qashinka iyo qaraxyada dhiga wadooyinka magaalada Muqdisho Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya Saalax Umar Xasan afeenka maamulka gobolka Banaadir oo maanta warbaahinta kula hadlay aqalka dawladda hoose ee Xamar ayaa waxa uu sheegay in musharaxiinta ay boorarkooda ku dhigsan karaan magaalada Muqdisho balse aan laga yeeli doonin in ay abuuraan qallaas siyaasadeed iyo mid amni isla markaana ay ka qaadi doonaan talaabo sharci waafaqsan cid kasta oo ku dhaqaaqda amni darro xilli waxaa la galayaa runtii doorasho oo magaalada Muqdishona ay tahay caasimadda dalka Soomaaliya siyaasiyiin fara badan ay markaasi joogan maamulka gobolka Banaadir wuxuu xaqiijinayaa misqiraya in caasimadda ay tahay caasimadda umada Soomaaliyeed qof walba oo u furan tahay in siyaasadiisa iyo fikradiisa uu ku soo bandhigo hay'adsiimada iyo boorarka oo qofka tartanka u galaya doorashadana uu ku soo bandhigin karo caasimadda magaalada Muqdisho iyadoo wax shuruud ah aan lagu xireenin laakiin ay naga go'an tahay in doorashooyinka dalka ka dhacaya ay si nabad ah ay ku dhacaan caasimadana ay si nabad ah ay ku martigeliso aan marnana la aqbali doonin in xasaasiyad mise xaalad wax abuuri karta laga kiciyo caasimadan dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir maamulka gobolka Banaadir wuxuu markala xaqiijinayaa umada Soomaaliyeed u sheegaya in cid walba oo tartankaasi ka qayb galeysa ay u furan tahay inay fikirkeeda iyo waxyaabaha ay u aragto xayisiinteeda ay markaas ku soo bandhigan karaan laakiin aan ugu baaqayno dadka iyagu tartamada ka qayb galaya hadii ahaan lahayn musharaxiinta iyo dadka kale u ololeynaya intaba in si nabadgelyo ah oo fikrad saliima ay ku dhisan tahay in loo soo bandhigo fikirka iyo doorashooyinka ay himilada ay ka qabaan mudanayaasha tartamaya laakiin aan marnaba la aqbali karin in la kiciyo dareen xasaasiyad dhalin kara oo dalka u horseedi kara in dib aanu u laabano dhinaca kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Finish oo maanta asna warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir ku amray inay talaabo ka qaadaan dadka qashinka ku shubaya wadooyinka caasimada sidoo kale ay gacanta ku dhigaan dadka miinooyinka dhigaya hareeraha wadooyinka mar warimahaasi ka hadlayna waxa uu yiri bulshada Soomaaliyeed runtii qaar badan oo kamid ah ay u dadaalaan laakiin waxa jira dad aan u bislayn inay qayb ka uga aadan ka qaataan bilicda iyo mataqaana ka qayb qaadashada dib u dhiska ee wadooyinka iyo hagaajintooda qaar baa qashin soo qaada jawaano ku jira markaas ay waxay soo dhigaan jid marka ay jidka dhigaan runtii lagu ciqaabo laakiin way mudan yihiin in lagu ciqaabo maxay la qof wajigiisa qashin dhigaraya ama yaani meeshii umadda ka dhaxeysay maalin walba qashin soo dhigaa yaani abaalmarin ma waa in mataqaana si loo canaanto waaye taas marka maxay ka faa'iideysa marka waxa ka faa'iideysa cadawga oo bacaha qashinka ku jiro iyo jawaanadaas ay waxay soo dhexgeliyaan bamka lagu ugaarto dadka mas'uuliyiinta wadooyinka maray mas'uuliyiinta degmooyinka waxaa xil gaar ah ka saaran yahay inay la dagaalamaan kuwa bacaha ama qashin ha ahaado ama bam ha ahaatee wadooyinka soo dhiga iyo jawaanada yacni walxaha qarxa iyo qashinkuba ay ku jiraan marka aan environment ama bii'ada ama deegaanka aan ku noolnahay marka aan wada ilaalino ayaa waxaan heli karnaa nabad aan ku naalo karno oo aynan baqayn nafteenu ayan baqayn isla markaas aan heli karno yacni bilic iyo dhalaal iyo sharaf umadeed balse haddii yacni qofku uu ka fikiro guriga uu ku nool yahay kaliya oo uusan ka fikirin goobaha danta guud ah oo asaga iyo bulshaduba ay wada leeyihiin uusan ka fikirin waxa dhacaya waxa hadeertaanba dhaca inkastoo runtii bulshadu si tartiib tartiib ay u soo fahmayaan wacyigooda soo dhismaayo
hadalka maamulka gobolka Banaadir ayaa wuxuu iimaanayaa xilli magaalada Muqdisho ay ka socoto u diyaar garowba doorashada Soomaaliya musharaxiintina ay magaalada ku dhigsanayaan booro ay ku muujinayaan inay ugu tartamayaan xilka madaxtinimada Soomaaliya ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ayaa guuldarro kala kulmay dhigooda dalka Djibouti kadib ciyaar galabta ka dhacday Tanzania Hanad Maxamed Karama ayaa ino haya xulka qaranka dalkeena Soomaaliya oo galabta la ciyaaray waddanka Djibouti lugta koowaad ee tartanka SACAFA Cup 2022 ayaa la kulmay guuldarro iyadoona galabta looga adkaaday laba gool iyo gool oo guusha ku raacday waddanka Djibouti qaybta hore ciyaarta galabta ayaa lagu kala maray hal iyo eber oo ku geemisay Soomaaliya iyadoona Soomaaliya oo goolkaas u dhaliyay ciyaaryahanka Awes Eman markii loo isku soo laabtay qaybta labaad ee ciyaarta labada waddan ayaa sameeyay fursado badan oo loo filan karay goolal xulka qaranka Djibouti ayaana 49 daqiiqo la yimid goolka barbara kadib markii uu shabaqa soo taabtay ciyaaryahanka Qasim Cabdiraxmaan ee waddanka Djibouti iyadoo ciyaarta sida ay ku noqotay garba siman intaas kadib ciyaarta ayaa ahayd mid ku dhisneyd weerar labada waddan laakiin wax waliba wixii isbedelay 87 daqiiqo kadib markii xulka qaranka Djibouti la yimaadeen goolka guusha iyadoo Soomaaliya lagu shubay goolka waxaa sa ciyaarta 2-1 ka dhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Muqtar Djama ugu dambeyn ciyaarta ayaa ku soo dhamaatay laba gool iyo gool oo liminta ku raacday waddanka Djibouti xulka qaranka Djibouti ayaa sidaas ku qaatay dhibicdoodii ugu horeysay tartanka SACAFA Cup 2022 maadaama Djibouti lugti hore ay guuldar 6-0 kala kulmeen waddanka tartanka marti gelinaya ee Tanzania dhanka kale garsooriyaasha heerka caalami ee dhadhaadinaya kulamada koobka SACAFA 2022 waxaa ka mid ah garsooriyaasha Soomaaliyeed ee kala ah Ahmed Hassan Hussein Kaafishine iyo sidoo kale calanhaya Nuur Cabdi Maxamed Nuur kuwaas oo ka soo muuqday kulankii shalay ee wada ciyaareen wadamada South Sudan iyo sidoo kale Uganda oo ku soo dhamaaday barbardha Ibri Ibra halkani waa idaacada kulmiye ee magaalada Muqdisho wararkii dibadda ayaa ino soo socda u diyaar garooba madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Joe Biden ayaa Antonio Blinken ku u magacaabay inuu noqdo hogayaha arrimaha dibadda ee maamulkiisa cusub iyadoo isku dayay inuu boorka ka jafo xiriirkii isbaheysiga dibadda ee Mareykanka kaasoo dhabarka jeediyay madaxweyne Trump Antonio Blinken ayaa ka mid ah saaxiibada Joe Biden aad ugu dhow ee kala talin jiray arrimaha siyaasadda dibadda Blinken oo ah 28 jir ruucada arrimaha siyaasadda dibadda ka soo shaqeynayay muddo 20 sano ah ayaa ku raacay Biden baahida loo qabo in marka la Mareykanka uu gaamiyo doorka siyaasadda arrimaha dibadda taasoo isbeddel ku keenaysa habdhaqankii siyaasadda ee madaxweyne Trump ee ku dhisneed Mareykanka ayaa koowaada iyadoo uu galaaftay isbahaysigii muddada dheeraa ee Mareykanka ee galbeedka waxaa magacaabista Blinken oo ay tahay in Senate-ka ay meel mariyeen si dheer in Biden uu magacaabay sida ay warbaahinta u sheegeen kooxdiisa ka shaqeynaysa waqtiga kala guurka labada sarkaal oo kale Jack Sullivan ayaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha amaanka qaranka halka Linda Thomasna loo xushay inay noqoto ama inuu noqdo danjiraha Mareykanka ee qaramada midoobay